walaalayaal waxa sharaf iyo farxad iyo inaan caawa halkan aan idinku soo dhaweeyo idina soo gudbiyo hambalyada 1 Luulyo 2017 gaar ahaan dadkii gobonimada u soo halgamay wixii ka nool iyo dhammaan ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan kaloo halkan hambalyo iyo bogaadin ugu soo dirayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida oo saacaddan aan halkan ku dabaaldegayno ay naftoodii ay u hurayaan dhiiggoodan u daadinayaan sidii ay nabadgelyada iyo xornimada ay ugu difaaci lahaayeen ama u difaaci lahaayeen dalkooda iyo dadkooda sidaad la socotaan meelo kala duwan ayaa dagaalo ka socdaan shabeellada dhexe waxaan rajaynaynaa inay halkaas guulo ka soo hooyaan ciidamada qalabka sida walaalayaal waxaan u dabaaldegaynaa caawa 1977 markii ay dhalatay jamhuuriyadda soomaaliyeed oo xor ah 1 Luulyo 1960 waxay ahayd dhacdo aad u weyn oo taariikhi ah oo dib loogu midoobay ay u midoobeen labada gobol ee soomaaliyeed oo midna ingiriiska gumaysanayay midna talyaaniga waxay ahayd guushii ugu weyneyd ee ummadda soomaaliyeed ay gaarto taas oo xaqiiqiyan ka dhalatay halgan waqti dheer soo socday oo ummad soomaaliyeed oo rag iyo dumar baleh ay naftoodii iyo maalkoodii ay u hureen mirihii halgankaas lagu keenay gobonimada iyo dowladnimada waxay ahayd in laga ilaaliyo dayac iyo burbur hase ahaatee hoggaan xumo tala xumo iyo dagaal sokeeye qaarnimadii iyo dowladnimadii soomaaliyeed dhulka ayay runtii nooga dhacday kadibna dhibaato iyo silic iyo waxyaalihii aan soo marnay oo aan halkan ugu koobi karin yaan mutaysannay heer kasta oo dalku uu soo maray waxay saamaysay qof qoys qolo iyo qaranba way saamaysay hase ahaatee dadaal badan oo la galay maanta 1 Luulyo 2017 waxaan joognaa inaan u dabaaldegayno 1977 dhalashadii jamhuuriyaddeenna walaalayaal munaasabaddan 1977 waxay tahay mid ka dhalatay haddii aynan qiimeyn dadkii halganka soo maray ama u soo halgamay ama u soo dhintay aynan qiimeyn ama aynan u dabaaldegin dadkaasoo runtii soo halgamay gobonimada iyo midnimada aan hadda haysanana keenay kuwaas badankoodu maantase ay mootan yihiin waxay ka koobnaayeen rag iyo dumar miyi iyo magaalo degaan kasta oo soomaaliyeed ka yimid waxaan halgankaas hoggaaminayay xisbigii SYL oo aan caawo dhan aan ka hadlaynay ay aas-aaseen dhallinyaro soomaaliyeed oo ka kooban 13 wiil maalintii taariikhdu ahayd 15 May 1943 markaas waxay noqonaysaa haddii aynan xusin abaalka dhac haddii qaranka aan maanta haysanno ama munaasabaddan aan maanta u dabaaldegayno waxay mudan yihiin inaan sheegno ciddii ahaayeen qof walba oo dalkan wax u soo qabtay
أما contribution أسمي وهي مدني إن شغنو وحكم دها قدومي هراء البرلمان كا كوني أسقال بقول لحدين تدبدي يلحدين أسقال كي أو يتحين عن حسنه ولا رنجري شيخ مختار محمد حسين الله نحرسته تحويني هراء الصومالية آدم عبد الله عثمان الله نحرسته عبد الرشيد علي شرماكي إيوه رئيس وزاري هراء الله نحرسته عبد الرزاق حاج حسين وحن أنت مقاعدنا وشيء جاي واحد تاني وضدك أن هلك ما أنت كفر إنه ضد بدن وهلك فريانة إيسنا قول مارك إنا كسر على المقاعد هذا أو أمبر إنه أو مدول بحلاقة قرو وأن جم مدينه عبد القادر حرسي يم يم عبد محمد أمين عبد الله راجي حسن الشيخ مؤمن عبد بشير النبور دكتور نور رافي عبد الله معلن دودان محمود تكالي عثمان محمد علي كارية أحمد نور يوسف حسين أوفارح عمر دولة سهل معلن عيسى أحمد شيخ أحمد شيخ جامع محمد سليمان طبع إيوه الله نحرسته حلبان دي سادة علي ورسمه وحن ربنا إنا حسنه الله نحرست الله نحرسته فاطمة قاسم هلولي حليمة خليف مقول مريم علي مودي إيو حاوة جبريل دات كاسي ودات كي صوماليا رنتي خرمر كيدي إيو أبابل كيدي إيو كعين تيدي إيو صومالي مديدي إيو مدن مديدي قيبوين كاقاتي مركا إنا نحسسنا أنه مرحلة دهانو كالي إيو مناسبة دهانو كالي ونقول ليهين ولا ليال انت اسودو waxa u sheegaynaa waxay tahay waxa weey qofal bu halkan fadhiya oo wanaag sameeya kuwa naga dambeeyay inay wax fiican ka qoraan inay kuwa dambe ay magacaabaan ay xusaan intaas kali ku deyn mayno waxaan sameyn doonaa haduu ilaahay raado dhismaha dawladda jiidadka waxaan ku magacaabaynaa dadkii contribution ee iyo waxa wanaagsan u soo galay Soomaaliya oo maanta xornimada aan haysano iyo wanaagaan haysano xaqiiqiyan qayb ka ah dadkaasi waxay dhinteen iyagoo niyad jabsan yey dhinteen dareemaya hanjab iyo gunnimo yey dhinteen waxaan doonaynaa marka maalmaha soo socda bilaha soo socda iyo sanadka soo socda inta la gaarin ka hor inaan ku magacaawno daaraha dawladdu leedahay jiidadka dadkay ugu horeeyaan Allah uu naxariisto Abdullah Ciise Maxamuud oo ahaa ra'iisul wasaare ugu horeey Soomaali waxaan rabnaa inaan xusno oo aan ku magacaawno meelaha dawladdu leedahay iyo jidadka iyo wax lamida ama isbitaalada ama iskuulada Sheikh Mukhtar Maxamed Hussein oo ahaa gudoomiyaha baarlamaanka sanadkii 1967 iyo ilaa 69 waxaan rabnaa inaan xusno haddii Ilaahay raahdo عبد الرزاق حاج حسين او اسغونا اها رزاري هي كوني 964 الا كوني 967 الله نحرست وحان ربنا ان ان حسنو عبد الرشيد علي شرماكه او اسغنا اها مدحويني رزاران هور سو اها الله نحرست او دمبيتي وحان ربنا ان ان حسنو برام منستر كي هوري اما برام منستر كي او دمبيي اي خليغي ليس دورناي اما خير خليغي رايد محمد حاجي إبراهيم عقال رئيس وزاري هوري اي صوماليات و هذا الكي هذا الذي قد بي ويري و يكم دا هيد و دوبان تا هاي و كسي دا بي بي سي دا صوماليا كلمة ماران تو مري تاين و يسو ايمان رجداس يهانكاس و اينان كده بينو دادك و لالهن صوماليا نوحن وشيغينا dalinyaradooda dumarkooda culumadooda cuqaashooda waxaan u sheegaynaa kalama maarano waa isu imaanayna waxaan balan naga ah inaan soo celinno wada hadalladii si umada Soomaaliyeed ee markale u midowdo waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato Soomaaliya ilaahay ha noolaayo ilaahay Soomaaliya ilaahay ha noolaayo
Thank you.